السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. خيرتها شرفت له ملك السوا جوكتان أد بان إذن سلامينا نحن دوننا ما انتا إنا إذن لو داقنو دعضير وحالي كدعضي مغالة مقدشو كلي دعضو هاسي داد بدن أد بي متقاني ولسعودين داد بدن دعي كرتا إن أيسن لسعودين دعضو دا وحي متقاني كل دعضي ويلير أو سوماليات oo kulli aad u daayir kulli wuxuu ahaa daba jir sidii jir meelahaas ka badna marka waxaa qabsaday in kullida ka Soomaali qaar waxay dhahaan juudaan qaar waxay dhahaan dad qalasho nin matqanaasi buu matqanayuu dhaa marka inankana soo meel wada marayo ninkaas asaga matqanay la kulmay kadibna halkaas uu matqanayuu ka qaniinay doontana uu ka eeji xarig ka eeji kulli muqalkiisa waa in la wadaay doontaan soo abihi ka sheekeynayo marka kadibna gabar baa mataqaanay ilaahay ku bixiyay oo ka dhicisay kadibna wuu cararay dadkii baa mataqaanay qabtay stationkana la geeyay marka dhacdadaas iyada ah yaana idinka hor dhicin wax yar bal muuqaalka aabaha oo ka sheekeynayo qadar yar aan ka qaadano fahanti nin baa ceejiyey ninacna waa kalaas waa ka goostay haddii intaasi aan uga soo laabno muuqaalkaas isaga ah sida soomaalida ee wada taqaano iyo caruurta markii ay yaraayeen ee waxaa lihi jiray juudaan baa joogayso ku cunin iyo mataqaana danqalasha mataqaana meeshan joogto ilmaha mataqaana aad baa looga cabsiin jiray nin kasta kolley oo yar oo soomaali ku dhashay ama geyiga soomaalida meeshay noqotaba aad buu mataqaana u yaqaanaa qadaydaas iyada ah marka waxaan doonayaa maanta in horta waxaan layiraahda juudaanka in aan ka hadlo waxa uu yahay iyo waxa uu sababo iyo wuxuu ku bilowday iyo in dadka juudaanka qaba ay yihiin dadka cuno horta juudaanka waa cudur cudurkaasna waa cudur mataqaana soo jireen ah cudurada ugu faca weyn dunida iyo mataqaana ayuu ka mid yahay waxaan loo kala qaadaa candhuufta iyo hindisada adi hindisada kolley wax ka mid tahay sanka waxa kasoo duulayo oo mxuaha dhacaanka isaga ah yaa mataqaana loo kala qaadaa iyo candhuufta caadi ah marka cudurkaas isaga ah dadka sidee buu galaa marka u horeyso qofka boog yar oo cad baa ku bilaabanayso kadib jirkii marka wax ku imanaya burbur ishaa mataqaana ayaa muxuu dilaacayso jirkii dhammaada dilaacayo muxuu ahaa lugihii farihii way gogo-ayaan ibil baxaan farhan dhan way baxayaan qofka kuwa lugaha iyo kuwa gacmaha intaba marka cuduradaas uu qofka mataqaana ayuu la kulmayaa timihii mataqaana way biibayaan oo qofkii wax caad oo gogo-an oo wuxuu noqon baakiki marka cudurka horta sidaas ayada ah weeye marka annaga dhaqanka soomaalida marka aan lahayn waxaa weye qofkii markii cudurkaas isaga ah lagu arko in laga cararo oo dadku cunaa marka qofkii cudurkaas isaga ku dhacay haddii la dhaho dadku cunaa waad garan kartaa faquuq weyn bay bulshada mataqaana ayay ku haysay kolley aniga ma soo gaarin laakiin sida aan taariikhda aan ku heyno xilligii dowladdii dhexe ee soomaaliya waxaa mataqaana dadka ayaga lagu hayn jiray saan maqlay soo gaartay jamaame oo mataqaana xarun weyn mataqaana u haysan dar oo lagu hayo xilligii qaxa marka u dhacayna mataqaana dadkii qaxayay iyo mataqaana ayay ka mid noqdeen waxyaaba aan xasuusto oo na looga sheekeyn jiray ayaa mataqaana waxa ka mid ah hadda ka hor anigoo yar yaa waxaan garanayaa nin baa wuxuu damcay si farsamo leh in uu mataqaana uu ku shaqaysto uu u fikiray wuxuu yidhi okay hadda qaarkay ku shaqaysan kartaa lacag degdegna aad ku heli kartaa marka wuxuu yidhi geed meeraxa ayuu soo qaaday markaas wuxuu yidhi meeraxdan ageed ee qofka gacanta looga xiro juudaanka ma cunay juudaan waxaan arkay 10 gaarayo 5 rag iyo 5 dumar ah halka meeshan bay soo socdeen qofkii mataqaana aan ilmihii aan loo xirin kaasna wuu cunay markaasi ilmihii magaalada inta yaaceen bay ku yaaceen dadkii mataqaana dhalay hoyooyinkood aniga maanka iyada aniga iga yar xasan yiraahda muxuu jira maraykanka waxaa dadkii markaa iyada hoyooyinkoodii aabada u tagay baa ka mid aheen oo niri noo xira baasha iyada waana la cunay haddii kale marka ani duqa aabahay wuu diiday wuxuu yidhi waxaas wax ka jira mala halidin cun haddii la doono wax laidin xiraay mala socda magaaladiin aad dugsigna aaday waana loo diiday ilmihii dhammaan mataqaana waa loo xiray markaasaa annaga walbahaarka adduunka wadnaha jig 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 jig
waay markuu soo baxo ilmahan kalsooni boqolkii boqol bay isku qabaan baas ay qabaan inuu cunaynin laakiin annaga ma qabno dadka u horeeya cunay marka annaga waay marka waxa weeye waa fikrad marka dadka dhexeeda ma taqaanay lagu abuuray waa wax ma taqaanay baaki ah jira ma ahayn marka caadidan laga hadlo cudurka asaga ah juudaanka dadka uu ku dhaco dadka ma cunaan marka dhakhaatiirta ka hadlayaan marka saacad leeyahay aniga research baan sameeyey saaka ilaa xalay mata dhakhaatiir badan weydiiyey aniga lafteeda aad un baaray waxaa la yidhi dadka cuduradaas ay ku dhacaan ma cunaan dadka laakiin waxaan dadka cunay marka wuu ka imaanayaa marka wuxuu ka imaanayaa dadka waxaa lagu leeyahay qofkii juudaan uu ku dhaco haddii qof uu cuno hilibkii bini'aadan haduu dhadhamiyo wuu bogsan qofkii bulshada way faquuqday qofkii bulshada way faquuqday way iska fogeysay oo waxaa la yidhi dadku cunaa ilmuhu cunaa dadka qaarna waxay u sheekeen haddii dad aad cunto mataqaana waad bogsan qofkii markuu noqonaya qof duurka ku xiran muxuula noqonaya libaax buusa noqon marka inuu wax cunaya diidi marka inuu cuni yaa diidi haddii cunto aan la siinayn wax la siinay aan jirin la gaajaysiye laga fogaadi duurka cadlada keligii uu joogo dee wax kasta qofkaas isaga eh ka filo laakiin asal ahaan cudurkan isaga eh dawona waa leeyahay dawo waa leeyahay oo dhakhaatiirta waxay leeyihiin dawo ugooni eh yuu leeyahay qofka haddii markii u hore waxaan ku dhaco dhakhaatiirta la xiriiro qaab loo daweeyo ayaa jirta uun ka bogsanayo laakiin inta badan dadka waxay sameyn jireen ku dhaco in la takooro kadib mataqaana bannaanka iyada eh lagu tuuro taana wax suurtagal ah ma ahan oo dhibaato badani iyo dadka ayaga ayay u keentay marka hadda qadiyadan iyada eh muqdisho ka dhacday marka ninkan hadda waxaan mataqaanay sameeyey kolley ma dhihi karno juudaan waaye oo juudaanka dadka mataqaana looma cuno laakiin waxaa dhici kartaa maskaxiyan qofkan mataqaana inuusan u fiyoween in waxyaabo kale oo asaga mataqaana u gaar lah mataqaana in ay jireen in uu ahaa qof sixran lafteeda mataqaana way dhacda qof sixran inuu ahaa way dhacda waxyaala mataqaana dad lagu sixray in dadka mataqaana ay waxyaan way dhici kartaa waa la arkay oo adduunka wax kasta waa la soo maray marka qadiyadaas iyada eh halkaasaa mataqaana uga soo dhammaanaya waayo cudurka juudaanka ee soomaalida aan u naqaano in dadka la cuno dad lama cuno qofka haddii dad uu cunana ma bogsanayo wax ka jira malaha marka waxaa fiican bulshada in dadka iyada eh ee cuduradaasi qabo in dadkaas aan la faquuqin ee lala raadiyo goobo caafimaad oo mataqaana dhakhaatiirta iyo wixii lala xiriiryo kadibna caafimaadkooda laga shaqeeyo saasaa mataqaana ayaa aada u fiican qofkiina mataqaana ay anfacayso oo haddii uu ka helayo daawo dadkii kalena cabsidii mataqaana ee iyadana uga dhammaanaysaa daawadayaal intaasaan kusoo koobaya barnaamijkan kooban kaga hadlaynay qadeedii iyo wixii xalay ka dhacay magaalada Muqdisho intaan barnaamijkan mid la mid ah aan ku kulmayno siyaasi nabadgelyo.